kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo soomaaliya oo aan had iyo jeer idinkaga soo gudbinno barteena youtube channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee adduunyada oo idil inaguna waxaan diyaar u nahay inaan mar kasta halkan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo aan rabno inaad la socotaan xogihii ugu dambeeyey wararka waxaa ku jira 8 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa laga helay duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii goob qura lagu wada toogtay iyadoo lagala baxay magaalo ama deegaan la yiraahdo Gololey oo Balcad hoos yimaada. Halkaas dadka deegaanku waxay sheegeen in ubadkooda ama waalidiintii dhalay sheegeen in ubadkooda ay dadka dilay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya war ayay ka soo saartay arintaasi dilka ah ee lagula kacay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 8 gaaraya, kuwaas oo isugu jiray kuwa waxbartay iyo kuwa farsamo ku shaqeynaya una badan kuwa waxbartay oo arrimaha caafimaadka ka shaqeynayay. Wararkeena kale intaynu ku guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo saameyn weyn geystay ciidamo ka tirsan Itoobiya oo qarax lala eegtay. Wararkeena kale waxaa ku jira wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo guluf dagaal ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ciidamada dowladdu ay geysay halkaas ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheer oo arrintaasi la xiriirta oo laga yaabo inaadan ogeyn ee tahay cidda gacan siinaysa Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga, oo aan faahfaahin kale isagana idinkaga hayno. Wararkeena intaynu ku guda jirno waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa hadba halka ay marayso nidaamkii doorashada ee la rabay in la qabto iyo sida loogu talagalay in loo qabto oo aan faahfaahin dheeraada idinka siin doono. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabad Cabdi Maxamed oo warka soo saaray dhalinyaradii lagu dilay Gololey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyaguna wax laga xumaado oo aada ku tilmaamay. Qodobadaas iyo intaynu ku guda jirno wararka waxayna ugu soo kordhaa way ka mid yihiin khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo aan idiin soo gudbin doono iyo wararkii doorashada. U diyaar garoobo qodobada aad maqasheen iyaga oo faahfaahsan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay dil isagu sababay in dilal kale ay dhacaan. Dil ka dhacay xaafadda Suqbacaad ee degmada Yaaqshid oo koox hubaysan ama bastoolada ku hubaysan ay u geysteen ugaas caan ahaa iyo askari ilaala u ahaa ayaa horseeday dilal kale. Saacada kadib dilkii koowaad ayaa goobtii lagu aasay meydka labada marxuum waxaa ka dhacay shaqaaqo kale oo ay ku nafwaayeen dad kale oo halkaa joogay. Labada marxuum ee markii hore la dilay waxa ay kala ahaayeen ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo askari ilaala u ah, waxaana la sheegay in kooxdii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Intii lagu howlanaa aaska labadaasi marxuum waxaa muran xooggan soo kala dhex galay saraakiisha ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo nabadoonka waa nabadoon lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar Caweeye, kuwaas oo kasoo wada qayb galay aaska labada marxuum ee la dilay. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka ee badda dowlad goboleedka Hirshabeelle Xuseen Maxamed Tuur Yare oo ka mid ahaa ehelada ugaaska isla markaana ka mid ahaa dadkii ka qayb galaya aaska ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen ama dhacdadaasi ay u dhacday. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in muran yar kadib uu sargaalka booliiska ah toogtay nabadoon Maxamed Cumar Caweeye, iyadoo halkaasna uu ku dhaawacmay sargaal kale oo ka tirsan ciidanka asluubta, kaas oo isku dayayay in uu kala dhex galo nabadoonka dhintay iyo sargaalka la dilay. Waa sargaalka wax dilay ee waxaa sidoo kale lagu waramayaa sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu ku dhaawacmay goobtaasi, iyadoo qof kale oo shacabina meesha uu kusii dhaawacmay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaadiidka ee Hirshabeelle ayaa sheegay in shaqaaqada ay ku dhintay nabadoonka dambe ay tahay xaalkeeda ama iminka ay xaalkeeda u fadhiyaan ehelada labada dhinac oo sida la sheegay dad isku dhow oo qaraabaah ay yihiin, waxaana warkiisa uu ku sheegay inay tahay arrin aad looga xumaado. Dilalku waxay kusoo bateen magaalada Muqdisho iyadoo siyaabo kala duwanna ay uga dhacayeen dilalkaasi.
muqdisho iyo nawaaxigeedaba arinta ugu badan ee la isku dilayo waxaa kamid ah arinka la xiriira isqaqabsiga dhulalka yaa ka dambeeyay xasuuqii dhalinyarada gololeeyay dadka deegaanka oo hal dhinac wada eedeeyay ayaa xogtooda idiin soo gudbin doonaa xoga dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilalka 8 dhalinyaro ah oo maanta meydkooda laga helay deegaanka gololeeyay ee degmada balcad u dhow oo gobolka shabeellaha dhexe ka tirsan dhalinyarada ayaa la laayay ayaa ka koobnaa 7 waxaana ay u shaqaynayeen xarun caafimaad oo la yiraahdo zamzam waxayna ahaayeen dhalinyaro waxbartay oo jaamacada ka baxay oo deegaanka u tegay in ay dadka caawiyaan oo dhanka caafimaadka ay dadkaas ka gacan siiyaan marka loo eego xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka u dhexeeya muqdisho iyo balcad oo iyagu aan haysan arrimo la xiriira caafimaadka oo tayo wanaagsan leh inkastoo aan baaritaan sax ah sida la sheegay lagu sameynin ilaa iyo hadda cidda sida dhabta ah uga dambeysay dilkaas ama falkaas ayaa haddana dhowr ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen oo xasuuqaasna ay dusha u saareen inay ka dambeeyeen militariga soomaaliya kuwaas oo sida la sheegay ay ka caraysan yihiin ama caradu ay ka keentay kadib markii halkaa meel u dhow oo degmadaasi ah qarax lagula egtay goorsii horreysay nabadoon maxamed cali madoobe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay kaxaysteen dhalinyarada ciidamo ka tirsan dowladda gaar ahaan guutada 27 ee militariga soomaaliya nabadoonka ayaa sheegay in ciidamada xasuuqa geystay ay ku labisnaayeen dharka ciidamada dowladda federaalk soomaaliya balse wejiyada soo duubteen sidoo kalena waxay qariyeen astaanta calanka ee ku dhegan tuutaha guud ahaana dhanka kale ayaa sidoo kale nabadoonku waa nabadoon muxiidiin xasan afrax oo ku beel ah dhalinyarada la laayay ayaa sheegay in dadka ka dambeeyey qafaalashada iyo dilka ay xirnaayeen dariiska ciidanka dowladda islamarkaana isticmaalayeen gaadiidka dagaalka ee jawaaja waa hagaag dawadayaal sidoo kale haddaan eegno xildhibaan mahad maxamed salaado oo ka tirsan golaha shacabka federaalka soomaaliya lagana soo doorto galmudug ayaa ka hadlay arintaasi kuna eedeeyey ciidamada dowladda soomaaliya isaga oo qoraal uu soo dhigay ku yiri deegaanka gololey ee hoostaga degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa la sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya ay ka afduubteen 9 qof oo dhalinyaro ah oo ka shaqeynaya xarun caafimaad oo halkaas ku taala kadibna xasuuqeen waan cambaaraynayaa falkan argagixiso ee ciidamada dowladdu geysteen deegaanka gololey waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno ciidamadii iyo saraakiishii xasuuqa bini-aadanimo ama bini-aadanimada ka baxsan geystay ee arintaasi ama deegaanka ku sugan si kastaba afhayeenka maamul goboleedka hir shabeelle daa-uud xaaji ciro ayaa beeniyey in ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ay xasuuqeen ama xasuuqaasi geysteen wuxuuna ku eedeeyey al-shabaab marka loo eego qaabka ay wax u dhaceen sidaa daraaddeed deegaanka gololeey ayaa waxaa habeen sii horreysay qarax lagula eegtay 8 ka mid ah ciidamada dowladda laguna dhaawacay 3 kale oo dadka deegaanka ka mid ahaa oo ciidamadan ahaa dhalinyarada oo lagala baxay MCH-ka lagu magacaabo Zamzam ayaa warbaahinta waxaa loo sheegay in ay u sii jeedeen waa in u soo jeediyey eedeymo ay ka mid ahaayeen sababta aysan ciidamada ugu wargelin qaraxa loo aasay iyo inay al-shabaab yihiin waa eedaha loo jeediyey dadka la dilay waxaa rasaas ay uga taalaa madaxa iyo qaybaha dambe ee jirkooda kana mid ah sida la sheegay dadkii gaaray sida laga soo wariyey iyo CID-da marka loo eego dhalinyarada la diray magacyadoodu waxa ay kala yihiin waana 8 cumar xuute maxamed maxamuud cabdicasiis cabduqaadir cabdulle axmed cali waa raali noqda cali axmed cali cabdirasaaq cabdulaahi qoble maxamed cumar boore
أبوكر موسى ماحي يوسف أيوب إيه نور حاجي قاس أو دمانتود إيو كوضا ترسن دادكي هالكاسي كشقيني سيدة متضوع لماذا وشقيني يديغانك وحد الله سعطان وركي نوادي كاقي مانا يبرتي إن يوتيوب هدي عجنال كنكو عطبتها فضل سبسكرايب سارة سادو هشو وركي وقدم بي عالم كي سوماليا جنال كنا سارة سبسكرايب وحي يكو سورة قرينة سانة هشو وركي وقدم بي الدنيا دو إذل إنه مركزتان الديار أم هيغان أو أه إنه إذي سو قدبنو وركا إيو هدبا سيد أي أسامينا يان مركا الله إيقو دودك ديغانك أما ديغانك أد أديقو جوكتو وركينا نوحا أقبضنا هذا الهين تاس كان لطي عرورة أمد نيرادة للدلي هدان إيقنا نانكا كالي وجميها وجميه هوري قبل كبنادر أيا ورقو صوصاري وحا أوكوشيه ثابت عبد محمدي إن أي تاوح أدلو أقوحو ماذي إن حلي قان للدلي رادة نيرادة سوماليات وحا أوشيه إيو برق و بريز بروشادة ورق وصالي وكوشها غي إني آد إي آد وقحوني هين كحزبي هاني كشخصي هامو مالك الله إيغو قاب كلو وجهي كيس كالالين رضاس إن دورد سمالي ينا رنكيد وحي عم باريسي كيس كالعي إن داق مدى اللي جيرا هذو قلولي أو كاتر سنقوال كشابي الله دحي ورقينا انتاس ايان داود الكسوق بقبين بكهورس انتان سوق بقبينين een waxa jira iskaashi xoog leh oo u dhaxeeya maamulada ee Puntland iyo Galmudug kuwaas oo la rabo marka loo eego qaabka uu yahay ee la xiriira arimaha raali noqda een waa arintaas ee dhanka kalena waxa lagu soo warramaya in doorashadii wali aan laga heshiinin iyadoo dawladda federaalka maamul goboleedada iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha horeba أي قارت إسكولي جيران إسلا مر كان للي هاي مضاحة دوردو هالاتي ما دكليا قاب كل الربو إن لاقبته دور الشدة قد هان تاني قصتك بقبينة وراك وقدم بيه عالم كي سومالي وقد كلا سعتين بارتن يوتيوب هدا جانك مكوع شبتا سبسكرايب سارو سيادو هشو وراك وقدم بيه نبات قليو دا وضيال إيو لغيستيال وحانكم هاسنتيهن لسوع الشدة وراكنا شير قرينتا إيا كومنتيكا مهات سليدين